علي محمد oo ka mid ah qoyahankii dhargaradka Soomaaliland ayaa maanta wareysi gaar ah si telefishka GTN waxaan hadaladiisa ka mid ahaa Assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh en waxaan bogaadinayaa oo aan xusayaa en maalintii shaqaalaha weynaha adduunka oo shalay lagu qabtay guriga shaqaalaha baahidii labada dhanba haysay loo shaqeeyaha iyo shaqeeyahana in qorshe loo sameynayo marka in anigu waxaan aad uma garanaysaa danaynaya abaaro isku xiga oo dhib badan inoo geystay oo xoolihii yaraadeen oo dhulkii nabaad guuray ayaynu soo maray marka waxa ay inaynu wax ku qaadano inuu ka dhidhino imika dhawaanahan roobabka da'aya dooxiyada badda ku daraya cadad ma laha marka dawladda waxaan ku bogaadinayaa in dooxiyada qorshe loo sameeyo waa kow talabaad waxa weyn magaalada waa caasimad ictiraaf in doonina ajnabi baa inoo imanaya in waxa weeyaan waxa inoo imanaya dalxiis marka waxa weyn in magaaladiina qorshe loo sameeyo laamidii baa kalluunka lagu shiilayaa xashiishkii baa meed walba yaala adhigii iyo dameerihii iyo aydii iyo xoolihii baa isweydaarinaya taana waxaan leeyahay cidda ku shaqada leh inay iyadana ay in qorshe loo sameeyo oo laga dhiidhiyo waxa weeyaan in allahumma salli ala muhammad waxa kale oo iyaduna jirta in qaxooti badan ama dad soo galowtiya oo dhinaca badda iyo dhinaca beriga inta inala jaarka ah inagaga yimid oo waxa weeyaan ku cidhiiriyay shaqaala hoosaadkii shaqadii ay qaban lahaayeen marka waxa weeyaan taana waxa weeye adduunka baasaboor baa lagu tagaa dowladaan wali la aqoonsan baynay waxa weeyaan waa in dadkan la xakameeyaa inta joogtana sii loo celin lahaa in qorshe iyagana loo sameeya waaye marka waxa weeyaan allahuma salli calaa maxamed iminka xaggii biyahan ku yaro noqdo maalinbaa dooxa dacarburuq ayaa wuxuu socday si la xaadle intii berbera ka timid dhinacaashay taagnaayeen baabuurtii hargeysa ka timidna xaggan sokay taagnaayeen waxay sastoo taagay qolo chinese ah oo darawal somalilandry gaadhiga ku wado marka annagoo ku xignay ayayna weydiiyeen waxay yidhaahdeen biyahan yaa leh mi waxay yidhahdeen biyahani xaggay tegayaan waxaan biyahani badday ku darayaan waxay ku xigsayeen biyahan yaa leh biyahan waxaan waxaa leh dadkan gawaadhida watay hareeriina taagan nimankii chiniiska ah afar nini madaxay gacmaha saareen yacnina way la yaabeen biyaha laga faa'iidaysan lahaa ee iska soconaya ee badda ku daraya marka allahuma salli calaa maxamed waxaan ku soo gebagabaynayaa in waxa weeyaan ninkii seexdaa sicii dibi dhal baa layidhi waxa weeyaan waxay naga soo haray haddaynu soomaaliland nahay awood laba dambilooda telefishin laga hadlo in raadiyo la dhegaysto jaraa'id wax lagu qoro waxa weyaan waxa la doonayaa ficil waxaynu ummadda qura ee waagu markuu beryo kabaa soo baalashaysata ee mid waliba oo saxarka iska duulinayo marka waxa weeyaan in aynu shaqayno ataca bacda raaxa fadhigaan ka kacno waxa weyaan dowladdeennu weli waa ugub waxa weeyaan in weyn xilli wax laga sheega lama gaadhin madaxweynuhuna ballamo badan buu qaaday waanu dadaalayaa waxa weeyaan in mushaharadii wuxuu u kordhiyey labadii wasaaradood ee halbowlaha gaashaandhigii iyo macalimiintii iyo jeelashii oo ugu kordhiyey raashinkii marka labaadee dhaqaale soo biirana waxa weeyaan mushaharaduna u kordhin doonaa wixii kale loo baahdana u qabanaya marka waxa weeyaan in waxaan ku soo gabagabaynayaa in fadhigaan ka kacno aroortii aan ofar koor soo xidhanno sheekadan hebel iyo hebel laga sheekeynayo faarax baasaaliyo ismaaciil bacanka idhi intaynu dhaafno aynu u guntanno shaqo dan oo somaliland ku nool ayaan lahayn aqoontii xirfadeed ay ku shaqayn lahaayeen sidaa awadeed waa in chinese marka ay naga helaan dadkii qaxoontiga ah miya la odhan intaa marka waxa weeye chinese ay baneeyeen muwaadiniintu horta waxa weeyaan labaan u kala saarayaa waxa weeyaan shaqooyin badan oo aynu naqaano oo uu kibir inoo diiday way jiraan
حوين كاريونها للريحة والوش قصة بيها على دامية حشيش كله حاله ودي رضا على قشقية إن شقوين بدنا عين كاسة وحوين وين مقام كاريلا لكن كبيريو وحكوتشرا إيه مكرن سا إنسان كوسر لو تاجو لكن شقوين كا أي قوان كاران شق عليه إنه وسعر الشقة ده يكون إن أريمها سيء خصيان شلي ما أنتي كودمي والكهذلين وحاني بلن قادين شقوين كحتى أني قرنين إيه أجنبي وحيان إن تقول دي تكنيكال ستونكا فرسما دا كعانتا إن لا سميو كوا سميسان لا بلاريو مركا إن تببر لو سميو شقالها aan garaneen shaqadan ay ajnabigu qabanayaan seen ognahay biyo badan ayaa dooxa gala oo waqtiga roobka dooxiye badan oo ka jira dalka in maxaad soo jeedinaysa in duqa caasimada Hargeysa waa asagu waa ka maamula in caasimada iyo dhulka caasimada ku yaalaba ehn in biyaha laga faaideeyo iyo qashinka iyo nadaafad darada isaga waxyaabo badan dawladda hoose ka masuula maxaa tala hal soo jeedinaysa tala waxaan soo jeedinaya waxa weeyaan ortodee talayga badan baa weeyaan dowladdu hoose shaqadeedii waxa weeyaan qorsheyaal badan baa yeela waxa weeyaan anigu waxaan ku darayaa in horta xashiishkan biyaha waxa weeyaan biyuhu waxay keenayaan waxyeelo badan booyadaha qaar ba hadii doonaan ka soo dhaamiya arurtu way u dabaaltagaano in way liqayaan allahumma salli ala muhammad marka waxa weeyaan cudurna way ka dhalinayaan nafana waa lagu waayay waa abdirahmaan abdullahi ciisa abdirahmaan chumbo gtn tv hargeysa